haddaba waxaan u baahannahay in aan ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno, waxaan u baahannahay in aan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kala fahanno masaafada u dhexaysa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, xiriirka ka dhexeeya ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa. afartankaa sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. walaalayaal, waxaan idinla imaanay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, taa oraahdaasoo ah wixii ambiyada ilaahayba ay ku oran jireen ummadahooda oo ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruh, war alla caabuda ilaah kale ma lihidiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا ليا الموضوع عاوي أنكو ظهر لأنه عيوان كيسا وحوية سيدي أيان كفهم كراء عقيدة إسلامك. ولا ليا الدب هدي أن أمي لعسنه soo jireenka taariikhda dacwada islaamka waxaan arkaynaa hadafka ugu weynaa ee dacwada islaamka waxa uu ahaa dadka aadanaha ah in ay u hoggaansamaan ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka xoroobaan in ay addoommo iyaga la mid ah ay u noqdaan addoommo ama addoommadaas ay caabudaan, addoommadaas oo u dejinaya noloshooda, yani addoommadaas oo noloshooda yani u dejinaya xukun iyo shareeco iyo qawaaniin khilaafsantii ilaahay subxaanahu wa tacaala. haddaba su-aasha waxa weeye, sidee ayaan ku fahmi karnaa xaqiiqadaas? walaalayaal, marka aan leenahay dadku ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ha u hoggaansamaan, macnaheedu keliya maaha in ay ka xoroobaan oo keliya xukunka dawaaqiida, ee macnaha arrintaasi aad iyo aad ayuu uga qoto dheer yahay oo uga weyn yahay. waxaana noo muuqanaysaa arrintaas in ay salka ku hayso in aan garasho u yeelanno ilaahay subxaanahu wa tacaala. ilaahay garashadiisa ayaa runtii waxa ay tahay waxa ugu weyn oo qofka bini'aadamka ah noloshiisa wax ka beddeli kara. haddaba waxaan u baahannahay in aan ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno, waxaan u baahannahay in aan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kala fahanno masaafada u dhexaysa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, xiriirka ka dhexeeya ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa, inaan fahanno sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo aan kala fahanno sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo sifaadka dadka makhluuqa ay leeyihiin. arrintaas waa arrinta u baahan in aan aad iyo aad u dul istaagno. arrintaasi ma aha arrin caqliga keliya lagu fahmi karo, ee waa arrin ka bilaabanaysa caqliga, laakiin qofku uu ku dareemayo dareenka muxuu ahaa xagga qalbiga ah. walaalayaal, waxaan ka warhaynaa arrintaas markaan si fiican aan u fahanno waa meeshay ka bilaabanayso in qofku uu soo galo xayndaabka islaamka uu soo galo, markaasna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo iimaan, iimaankaasna uu noloshiisa runtii wax weyn uu ka bedelo. marka walaal, waxaan u baahannahay
إن أن آد يآد أن أدل استغنو معناها آه ما معنى الخارق وما معنى المخلوق وما حي بني آدم كإلهي محو أبوري إلهي سبحانه وتعالى ناسفوين كيسا سيدي أيان كفهم كرنا مركا ولا الوحى لو بها ولا لي الوحى لو بها هي غنانتك يغبغبدي ان ان الله سبحانه وتعالى امبرنو وحن وحا لو بها هي ولا ليل ان الله سبحانه وتعالى ان ويرنو اني اقون اني اقون حق دير اني حل دير ان ويرنو الله سبحانه وتعالى اقون تاس يو برشاداس ان الله ويرني اي كدلته ان اي نولشينا يو اي وحوين كبدشو إن سلوكيات كين أي وحكي بدشو إن قيمتين أي وحكي بدشو إن نلوشين أو لن أي وحكي بدشو إن تاس أيام كسو قبا قبانيا وبالله توفيق. فنحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله وتحقق قول الله فينا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.